xurmadaada hooyooy dahabkii iyo xariirtii iyo xooluhu ma gooyaan xubigaaga hooyooy aadmigu xisaabiyo xaraf ma dhammayn karo saddex jeer xadiiskii ixujeeyey baa tahay jannadii iyo xariirtii lay xaqiijay baa tahay xarragada adduunkiiyo xiisahaygi baa tahay sharaftuna xaggaagiyo xeerintaada weeyaan xoogaagu kuma gabo caafimaadku kuma xidho intay noloshu hay tahay xidigaagu dheeraa buuggu dee way say usii dhiirato way la qaataa dee dowladdii bay lala joogta wasiiradii bay lala joogaa bahalkana waa laba kun baa la yidhi laba doolar baa la yidhi laba kunna waa la daabacay dee laba wasiir waaweyn bay lala jooga horta hodan waan u hambalyeynayaa inan tahay yar ee daadoodu intaa la-eg tahay ee isku dayday inay buug samayso weliba qofkii adduunka ugu qaalisanaa ay ka qorto oo ah hooyo hodanay markii la yidhi waa ina fiicayn aabbaha baan aqaanay oo markaan yaraa jabuuti ku aqaanay marka waxay oon ku dhaafi kari waaye aniga waxa maqal iyo ahaa halkan oon soo galay ayaa lai sheegay hodan VOA inay buug ku soo bandhigayso maxayd xafladda halkan hoteelkan iyo hoolkan quruxda badanba khasab bay igu noqotay inaan u imaad oon soo galo hodan hadday fadhido waxaan jeclaan lahaa inay istaagto si aan uga garto hodan ma fadhidaa way adeer way hodan waan u hambalyeynayaa inan tahay yar ee daadoodu intaa la-eg tahay ee isku dayday inay buug samayso weliba qofkii adduunka ugu qaalisanaa ay ka qorto oo ah hooyo hooyo qiimaheeda hodan iska fadhiso abti hodan abti baan u ahay markii aan soo galayna lay sheegayna waxaa idhi inanta waynan dhiirigeliyaa aan abtiga u ahay waan ku dhiirigelinayaa bugaagtan iyo bugaag ka badanba inaad qorto ayaan insha allah kuu rajaynayaa waa bilow wanaagsan waa dhiirigelin wanaagsan waad ka soo baxday horow soco bugaag badan oo kuwa la midana abti waanu kaa rajaynaynaa insha allah bismillahi kariim bugaagtan aynu qorayno horta waa ilbaxnimo inoo soo saayday awal bugaagba lama qori jirin yuusuf waay hor fadhiyaay bugaagta way nagu yarayd daadayda marka laga soo bilaabo markaan iskuullada dhiganaynay ama jaamacadaha dhiganaynay bugaag la qoro soomaaliya muu jirin ama ingiriisiya ama faransiisa ama talyaaniya waxaanu raadsan jirnay buugu qorin qof ajanabi ayaanu laabrariyada ka raadsan jirnay oo weliba inagu yaraa iyaguna maanta waxaanu dhiirigelinaynaa in qoraayadii dhallinyaradu ay bateenoo wiigii laba ama saddex buug la soo saaro waa dhiirigelin wanaagsan waa aqoontiioo kobocday waana afkii soomaaliga ee afkii hooyaa lagu qorayaa afkii hooyana inaynu kobcinno oo afka hooyo halkuu ka soo bilaabmay qoraalkiisa waqtigii la qoray siduu u hirgalay ee dowladihii hore ama dowladdii kacaanka ayaa badanka hirgelisay waanu ka horreeyey laakiin inuu soo baxo lagu dhiirado oo la qoro haddaba akademiyadii dhaqanka af soomaaliga inaga maqan sidaa yuusuf sheegay bugaagta inta badan xafladahan ka qayb galo waan akhriyaa waxaan arkaa markaa spellingkii oo qaldan shaqaldheerkii iyo shaqalkii gaabnaa iyo shibanihii iyo labalaabankii wixii oo dhan oo isku qaldan baan arkaa marka waa inay jirtaa marjac loo noqdo oo si aynu u qorno bugaag qurux badan spellingkooduna wanaagsan yahay waa in af soomaaligii dub lagu noqdaa waa in akademiyadii dhaqanka afka soomaaliga iyo sugaanta waynu lahaan jirnay dub loo abuuro dhowr xafladood oo bugaag oo aan ka qayb galaynaa taladaa waan soo jeediyey
كلي إنو إسكا كاشنو أو بعد دقيقة يو حكومة دا يو وزارة دا وحبر الشدو عن إسكا كاشنو وايو مركز بوك سيدا ويكتبا مركز بو حدا كيسا قلادات فربادن وحكا في سوماليكا هذا واي رأيه ويوان أكسن تهي وضن ولي قرد كما هيو لكن موغاق بدلو دار كيسو حتى مقعي قفكي قريو أف إنجريسي لغو قريو أحمد وكالورونا H-A-M-E-D أحمد ودسوق قادم ويدو دارتالو محو سومالي با لغو قريو مقعيسي أف إنجريسي وغنقاي شقال الله دينا ويركبوت نبا يسيدا شباني هيو أي سورة عجرين وحاسو دان منقانو معاشو نالا دا مركز آخردو أما محايد سوشل ميديا هم مركز آخردو أب سومالي كيني وولو مي أب سومالي كي دوبها لو قبتو sida dub loogu qabanaya dhalinyarada soo koraysa wax qoraysana waxa weeyaan akadeemiyada dhaqanka iyo suugaanta inaan dub u abuurno oo dub u yagleelo oo buuka soo loqorayo oo soo maro sensuski ama sanjuuradi la soo marin jiray laga jeegareeyo buugyo qurux badan oo dhinac kasta laga qaadan karo oo lagu qanci karo oo inoo soo baxo hada waqtigeedi baa la joogaa maadaama buugtii inoo ku badatay madama akhriski akhriski inagu badan inagu batay aqoontuna waxay ku jirtaa akhriska nation kasta ama ummad kasta intay ka akhris badan tahay ummada kale ayay ka ilbaxsan tahay ka aqoon badan tahay ka waxtar badan tahay waan hambalyeynaya mar labaad iyo mar saddexaad ba hoodan wax la yaabti hore u soo buugaad qortayna waa buug qofku ugu qiimaha badnaa aad ka qortay waad mahadsantahay hay $2 sida caadiga ah buugta waxaan ku naqaanaa in halka dub la siiyo $10 iyo wax ka badan caawa aan gabalku ugu dhicin gabalku waa dhacayaan waagu ugu bariyin runtii waa madalayaad iyo aad u qurux badan iyo waqti la isii maado kii ugu wanaagsanaa oo buug hooyo lagaga hadlayo inu caawa halkan ka dahfurayno waanu la kulanay aniga wasiirka shirkadaha halkan ku lahayn hodanay markii la yidhaahdo fiicayn abahaba naqaan markan yaraa jabuuti ku aqaanay marka waxay on ku dhaafi kar waay waxaad wax ka qortay qof adduunyada wax lagu qiimeeyaa aanu jirin afwalood ku hadashaba wax lagu qiimeeyaa ma jirto ilmuhu marku dhasho udgoonka hooyada uu ka yaqaanaa ka bilaadanka kale oo hooyadu udgoon bay leedahay oo wax ajaayibo ilaahiyaa afafka kale markanu leenahay qof dalkaasi waxaas ku wanaagsan yahay waxa la yidhaahda mother of all nacba marka lama yidhaha the father of all lakin the mother of all wars dalkaasi dagaaladu ku wanaagsan yahay hooyadu waa qiimahaasay leedahay gacanteeda iyo dhabteeda iyo dirimaadkeeda iyo urteeda oo mid intad nooshe weligaa ilaa umaysid waxaan ku dhashay miyi anigu aabahayna anigoo yar buu dhintay hooyadii bay korisay marka ay xumadu ay qabato hooyaday waxay sameynteeda jirtay fartiyadaas inta qaado ay halkaaiga salaaxi jirtay halkaa ilaa maanta dareenkii gacanteeda waan leeyahay waxay siin jirtay sense of comfort in qof ku keergaranayo meesha joogo bilxaqiiqa aad iyo aad baan ku bogaadinayaa maanta jamcaday hooyadii baan ka yimid of course imika waqtigeenu joogno hooyadu waa tahadiya jeerkaa u warta adigoo weyn adigoo da-yar adigoo meel dhexaada waata qof walba kaa xigta marka aad iyo aad baan kugu bogaadinayaa aad iyo aad baan hooyooyinkao dhanna kuwa dhintana ilaahay ha u naxariisto kuwa nool la ilaahay guul iyo gobolnimo ha gaadhsiiyo anagu wasaaradda arrimaha dibadda 500 buug baan qaadan doonaa hadii la ydhaho
waxaan ku buranayaa inaad sii wado wadalka ka sii wado topic fiican weeyaan ma dhamaado in topic hooyadu oo dadku inta heesooda ama gabayo laga sameeyay still hadana waxa inuu hayna wari wax badan oo kale hooyada laga oran karo oo lagu amaani karo oo amaanteedu ma dhamaataba diinteena sheegtay in jannada ayaa hooyada tahay umma hooyada lagu heeday in ay ku jirto hooyadu waa tii 9 bilood inay siday waa tii naaska ay nasiisay waa tii markuu odaygu maqanayayna haynaysay iyadoo kaarkay nasiinaysay hooyada bilaadanka dhaafay ku xawayaanka ayaa ka gidsan xawayaanka meelka marka instantka hooyadu wax ajaayib ah oo aan marnaba la qiimeyn karin guul baan ku rajaynayaa waxa taabatay meel aad u wanaagsan waxaan ku rajaynayaa inaad saas laga sii wanaagsan tahay horumar iyo guul iyo tacliin wanaagsan aad ilaahay gaarsiiyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waa madal barako badan ka muuqato oo buug lagu soo bandhigayo mudanta ay ugu horeeyaan wasiirada wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka beeraha qoraaga buugga iyo dhalinyarada ka soo qayb gashay waa salaamaya dee waa mawduuc aan is leeyahay in halkan meel ka weyn lagu qabto aheedo dadkan dad ka badanna imaadaan laakiin sida ay noo sheegtay qoraagu waxa weeye hordhac weeye marka taasna waa uga cudur daaraynaa mawduuca buuggu qof walba de halkiisu ka jeclaanaya markuu arko aniga markii la sheegay waan markiiba soo dhaqaaqay hooyadu waa wax walba lafdhabar bay u tahay nolosha haddaan hooyo jirin nolosha may jirteen anigu waxaan isla markii hore qof weyn baa qoray oo laakiin inan ardayada ayaa buuggii qortay nagaga soo baxday meesha oo weli waxbarashadii geediga waxbarashada ku jirta marka taasna waa ahmiyad weyn oo dhalinyarada siinaysa inay sii dhiiradaan waan ugu hambalyeynayaa qoraaga buugga inay tacab badan gelisay oy mawduuci ugu fiicnaa magacii ugu fiicnaana qaadatay waan is leeyahay duurkaas weli uu sii banaanyaho intan iyo in ka badanba waa wax looga qaadan karo laba mawduuc aan isku soo koobno buugaadinta marka laga hadlo laga yimaado buuggu dee way se u sii dhiirato wayn la qaataa dee dowladdii baa inala joogta wasiiradii baa inala joogaa bahalkana waa 2000 baa la yidhi laba dollar baa la yidhi 2000na waa la daabacay dee laba wasiir waaweyn baa inala jooga horta laba wasiir waaweyn baa inala joogo oo weliba aasle waa wasiirada ugu akhlaaqda fiican ee siyaasadda marka laga hadlay doctor ciise iyo saaxiibkay cabdiqaadir iimaan waxa aasle waa niman professional oo akhlaaq badan oo dadka imiga siyaasadda inta badan ku jira waa soo qayb kamidow qayb walba ma qaar kamid waxa soo noqday TV-yada iyo hadalka iska daayaan ba waxa aasle waa dadka dawladda aasle yahay waa niman xuftarama marka dayakan way naga kalmadoodu in horta 2000 iyo ka u deyno koow talabaadna qoraaga inu de daabacada qayb ka qaadano aanu ka tuman qaadanana isbihaan konton xabaan ka qaadana waanan ci Allah inaanu in badan ka qaadna laakiin dib waqtuna ay kooban yihiin waanan doonayna inay dhiirato oo inantu dhiirato kontonkan waxaan ugu deeqaynaa iskuulka ay dhigato ugu deeqday iskuulka ay dhigato waa kanta doonayaa waxa goobada shumaal siyaasadeed ma aha oo madal aan isleeyahay waa aqooneed oo waa dhirigal marka dhalinyarada haweenka inay soo dhiiradaan haweenkeeni dagaal baa lagu hayaa abwaankii baa jooga waxa la doonayaa guryaha laga soo saaro oo si diinana loo soo saaro ma si wanaagsan loo soo saaro si diin la'aan oo la yidhaahdo rag iyo dumarku way siman yihiin dagaalkaas oo socda in habluhu wax qoraan wax akhriyaan way shaqeeyaan ummadda u shaqeeyaan dawa wax wanaagsan laakiin hadday lagu laa ninka iska dhici dawa ceeb weeyaan waa diin la'aan weeyaan marka
hablahan wax leena sida uu qorayaanay u dhirinayaan oo u baranayaan waa laf dhabarti nolosha xaq kama qan ma jiro ilaahay ba xaqooda siiyay oo quraanka ugu sheegay ummaduna waxay u haysaatay sharaf iyo karaam oo ka abwaalkeenu sheegayle hooyadu dakama hareeso hooyadu haday yartahay haday weyntahay ba kama hareeso marka hablahan waxaan ku dhirinaynaa inay iyaguna dadaalaan inaan tahalkan akhlaaq badan iyo diin iyo xishood baan ka muuqday wax qortay hablahaas oo kale doonayna hablahaas oo fidfidin doonayna habla diin iyo akhlaaq iyo adab ka muuqatay doonayna marka madasho way maadsan tahay raali ahaada anoo iniga tagaya kontankana meeshaas oo baaqna maadsan salaam aleykum mahad ilaahay baa leh waa bogaadinaya هذا إبراهيم إسماعيل أبو قرطي هل كنا كهذا الشيء أحد بنو بقادين إياه أنا هو هذا مر بن حق السجان تو حكاية لي حكم بدها حرمة هذا هو يوي ذهب كيا حرير تي حوله مجويان حب جاجا هو يوي أحد مجو حسابي حرف مرة ما ينكره صدح شر حديثكي يحو شيء يباته شنادي يا حريرتي لا يحقي شيء باته حرق هذا أدونك يو حيسها يجي باته شرفتنا حقاق يو حيرنت هذا ويا حقاق وكما قبو عافمات وكما حلو انت ينالوشو حيته حد قاقو ليره أنا waxaan u niyeystay markii mowduuca la sheegay ayaan imiyo waxaan isugu nimay kullayba sadarada buuga ku qoran ma aha waxa weeye oo ka qiimo badan hooyada iyo kaalinta ay ku jirto mar labaad inantaas mowduuca ay qortay aad baan ugu bogaadinayaa waxaana nasiib wanaaga caawa in farintiisii gudubtay oo marka loo eego sida loo soo camray iyo sida loo isugu yimiba aad baan mar kale iyo mar saddexaad ba quraanka u bogaadinaya in hooyada marka laga yimaado xagga diinta haddii la inoo sheegay kaalinta ay ku leedahay nolosha xagga marka la eego dhaqanka dhulka waxa la yahdaa bal hadda eeg labadaa shay ee miisaanka